حكومة الصومالي لان اي همبلجيسي مدحوينها عصبه هقامي دونا افرت السنة ايصو صعبة دولة الصومالية محمد عبد الله فرماشو اوكو قول استمالين تشلها يا هيدا حلك مدحتو نمو اي دولة فدرال كصومالية ورقدن كسو بحدي حارون تقصر مدحتو ايد الصومالي لان اي دارون ايدا همبلجينتا مدحوينها عصبه دولة فدرال كصومالية محمد عبد الله فرماشو ايا وحا او اخرية بحضة ورقة في ديسا افينك قصر مدحتو ايد الصومالي لان سين آدن ديرا وحانا اوديقنا السيدة تانا وحا كلوافيين كوغو باقي مدحوينها عصوبة دولة فدرالك الصومالية محمد عبد الله فرماتو انو الصومالي لان اولا داقمو السيدي لبدو لدودو تشارا صحافة دا قارك اللولي ايه ايه حكومة دا وحانا ادو قم هادنا قيا كل كور صحافة دا ايه كسوا قيب قشين وصحافة دا كني فدارية هاي مدحوينها لوضع في صوماليا حكومه جمهوريه صوماليان waxay soo dhaweeyneysa waankii kasoo baxay kulanada istabajooga ahaa ee ay mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya ku kala ogolayeen mudanihii loo dhiibi lahaa hoggaanka iyo talada dalka aanu shaarka nahay Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaanu ku hambalyeynaa xilka loo igmaday waxaanu Alla uga baryaynaa inu xilka iyo mas'uuliyadda ku asturo Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay mar walba muhiimadda iyo mudnaanta koowaad siinaysaa deris wanaaga iyo nabad ku noolaashaha labada dal iyo labada shacab ee walaalaha waxaanu soo dhaweyneynaa nabad deganaansho iyo xal waara oo loo helo arrinta murugada leh ee Soomaaliya rubuc qarniga ka jirtay Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa si dhab ah uga go'an in la dardargeliyo oo la sii wado wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya haddaba si looga gungaaro wadahadallada labada dal u dhexeeya waxaanu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya taladeeda loo dhiibay hadda ugu baaqaynaa inuu ka leexdo jidkii qaldanaa ee uu qaaday madaxweynihii isaga ka horreeyey ee ku suntanaa faragelinta iyo carqaladeynta qadiyadda iyo goonisitaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne Farmaajo waxaanu kula talinaynaa inuu muhiimadda koowaad siiyo sidii uu dalkiisa iyo dadkiisa ugu horseedi lahaa nabad iyo deganaansho waarta taasi oo ay ku jirto danaha iyo masladaha labada dal ee jaarnimo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxaanu si cad ugu sheegaynaa in Jamhuuriyadda Soomaaliland aanay mateli karin shakhsiyaad danaystayaal ah oo Muqdisho laga xogtay waa maag iyo meel ka dhac dhaawan in magaca qaranka iyaga loo cimaamado cid aanay shacab weynaha Soomaaliland dooran ama aanay xil u dhiibin ummadda Soomaaliland waxaa matala oo kaliya kana mas'uula madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku yimid doorasho xor iyo xalaal ah golo baarlamaan iyo golo guurti oo iyaguna ku yimid rabitaanka shacabka guntiya gebigabadii Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay xasuusinaysaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Farmaajo in Soomaaliland ay tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay nidaamka federaalka ee Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay diyaar u tahay in golo kasta oo caalamiya oo xaajadeeda lagu gorfeynayo ay Soomaaliya hor fadhiisato ay kana la xaajooto hal arrin oo kaliya qadiyadda goonisitaaga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland intaas ayaa dhanka kale afhayeenka qasriga madaxtooyada Soomaaliland Xuseen Aadan Deyra waxa uu ka jawaabay hadallo dilqaaf oo ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka wadani Soomaaliland ay u codeeyeen inay rag yiraahdaan ma taliyo oo go'aanka isagu ma gaaro oo waxa go'aanka gaara Maxamuud Xaashi iyo Baashe Maxamuud Xaashi iyo Baashe waa gacan yareyaasha madaxweynaha isagaa dekreto ku magacaabay dorina ka qaaday go'aan kasta oo xukuumadda ka yimaada waa go'aanu madaxweynuhu gaaro taladiisii iyo himiladiisii iyo horseedkiisii ayaanu qarankana ku socdaa waxaan leeyahay ummadda uma baahna maanta kicin iyo abaabul iyo aafo in loo horseedo aafo iyo abaabul iyo ma garanaysaa nabadgelyo darro dhaxalka iyo cawaaqibta ay leedahay waynu garan karnaa mudanayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani wixii fikira ee wanaagsan ee talada iyo maslaxadaha ummadda dalku ay ku jiraan waanu soo dhaweyneynaa laakiinse in la yiraa kaca oo ka hortaga qaranka danaha qaranka wixii ku aslaxayaan oo mudaharaad iyo abaabula horta waa qaldoona ayaan darro go'aanka arrinta saldhigga military ee berber mas-uuliyaddaasi waxaa leh xukuumadda meelmarinteeda iyo ayiraadeeda in laga ogolaado xukuumadda inaan laga ogolaana labada gole ee sharci dejinta golaha guudsiga iyo golaha wakiilada
هذه أي مدحوينها أي كل ديدانو يرى المدحويني وحنا الله صوصه حتى يا مو أرنتا الإمارات كا سلقي بربرك السين أي صو خلاص مدحوينها أو كالايا يوحي تلايا الهيسان يوحي تاجر الهيسان يوحي توسين الهيسان دنا حقرن كا أي كو أسلح يان ولي مادة فنا على جهة الله وما بهنا شعر كمان تسمال لنا نبت قليدا يحصلون ده يا البحر ماذا يدك أنا إن شاء الله قوم تشوفه يدك وحكة ما بدل كسان حكومة ده كم مسؤولة حكومة ده الله حساب تمية حلك هي مسؤولية الدستور إن لا أقول أنا لا بد أقول قرآن بيسارن وادم أسنت خالد يوسف حسقت فانتاستيك تلفيش كعالم جوابري تي في حارون تقصير جمد حتى يد السمع لنا أرجيسا.